hooyadaasi waxay leedahay ilmahaygaan rabaa. Hooyana caruurteedu way taqaanaa, wax la og yahay waay. Hooyo ilmeheeda way garanaysaa. Walaal baa qadka ku jira, waan soo dhaweynaynaa. Studiyaha ayaad ku jirtaa, maxaa rabtaa inaad ku dartid? Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'yigaaga maxaa ku daraysaa arrinkan oo macnihii kaaga aadan adoo hadalkiis daba dhigaaya? maalima wayba ka daray horta safar wayn dhigaa. Nacam, ku soco telefoonka usii dhowow, dadka wax maqashay. maalimo idaadan ataa ku darsamay wayba ka darsamay lankan leraw xasan farey leeyahay hadalshay ataa ku darsamay. ku soco maashaa. xasan farey aan kala hadlay aaday may kuriin. xasan farey xaaladiis madan kan koram unug sagaal jir ee aan aad kala hadlay aaday aawkay furay aawkay wadi aawkay korsadi siyeed jeer markii aan ahay wayba maray han suuratul a'raaf ya maray quraanka dhakjidiis ardaynimo meela ku maray ko siyeed jeer markii aan ahay oo loga kiidan uu degnaa in gabroogi la koroosi meeli waagaas degani dadkii uu niil degay maalankan meeli uu degi jirni rugdi uu degani anoo reer baadi amana baadiyaha ka barbaari baadiyaha ku iyagu dhaqanka in badinyi meeli uu degani hataa aan dhaho loo hiri geedgeeda aan gorde isku dhaaf walaana tirroog aan gorde xasan farey haddii uu run sheego soo aan hadda hadalshayo bare bulshada talan wareejiyahay way baan badnyaanii oo lan magaalo ka dhaladin hayna lan baadiyaha ka dhaladii xasan farey hooba baadiyaha ka dhaladay oo sagaal jir baadiyaha ka deeri oo uusan isgaariyana way baa sheega koreha aadis wajishay way lagu yaabaa inay haddan oqoonsan ilaa aad ugu heligiisan ka dambeeyti wajishay waji dhalaalay oo faylaha haddan wajiga isbedeli anigu way lagu yaabaa waji ahaan aan sheena korno waska macquul taas laakiin aadis magaashe rumdi usaka oo usaka dhaladi iyo meeli usaka barbaari asan fari hoob ruusan sheegaw ama dhul ma jeeratan haado ama dhul oo raaweyn haado sagaal jirshay ila li jirshay intuusan dhahayta meeli degaayeen iyo adeeradiis iyo meesi rumdi oolajo daaqeen iyo meeli mindileesho kiyaale iyo mindileesho seen dhisnaaya ku sheekay hadii soo run sheegaw mana oo lan yaraannimadiis oo run ka cadeeyo. Adi marka waxaa leedahay waalid waalid bax ka baxo keliya ha ka sheekeeyo rugta soomaali waa la yaqaanaa hadduu yahay majeerteen iyo hadduu yahay haween hadduusan ahayn rugta ha nooga sheekeeyo sheekooyinka ku soo daro kusoco waalid iyo dna iyo dadkaasa ku jeed iyo walaaqas madihi gala dheg xasan farey wayba ku fadaane haddii uu warkuu sheegaayo oo runtiisa suun hadde idaado iyo ambaahi ayaan lankan hadde lilwareega gadka lilwareega ule aragi laakiin suusaa xaaladiisan dhihaay talan magaalo ka dhaladay magaalo ka barbaari ma eelan miyiha ku jeedu lankan sana mana riigay hoobaana gardanaa insaanan aragi xasan farey haddii uu miyiha ku jeeda sagaal jeer ilaa siyeed jeerna miyiha ka deeri wayba lagu faday rugtiyo degaayeen maqaashe ilaa ruwo meelulay may degaan meel ilaahay roob dhawaay wal guuree meelaha la degaaye mindileeg meela kiyaalay hoola daaqsantin meelahaytay beero bire lanka bahaay makaadiya i beero lan i beer kuwa shaljareen meeli shaljareen langangogaayna male hiraaban beero madilan foofaw dhinilan foofay hoola maad lanki toosiyaayo hoola dhiyaawn isuun dhimi hoolan dhiyaay wal isku jeedo liin iska foofaw mahayn xasan farey oo buusi run sheegaw waalidii dna war magaal waa madii gala dheke way baa ku fadaanaha meyarantis meeliusa ka barbaari sagaal jeer ilaa wali isku dambeeye intii caqliyaysadi meel noocaas ee degaani meeluna degaani runku hebelay dheeraa degni ku guurni meel hebelay degni erinkun waagaas dhaqaalaysaan reer mi hooli dhaqaalaysaan khaasatan dadkun ku jeeda koonfur galbeed aan hadda kale hadalahay may koolaadalahay meel dheeraa aawud waag meel dheeraa koolaadalahay waana maha ku jeeda koonfur galbeed ku jeeda gobolka bokoolaha ku jeeda meeli una degaani erinkii kana magaashay rugti una degaani lankii niili degaayay oo una in badan oo log dadka reer baadiyada badana sasuwan isi degaayan ma hooli qabaana isli degley ma dada khaas khaasan in isi degayhin sasuwan in isli degay baadiye markii la joog ma magaalo oo layska dhacayaa sinyaan ma xasan farey way bogfadaan lankii hoose degi jireen lankii adeeradiis heligaas ahaayeen haddii uuse adeeran magorda uuse oo waaba naslagii dhonba dafraahay
lankiis li degaayeen meeli degaayeen sinis li degaayeen beero iyo ionay iyo meeli iyo degaayeen doonsho meel shaljareen mindileesho iyo beerti meel shaljareen dad iyo seen dhagmaayeen idiyo ama id ka taalaato meeli leeraw mijaartan dad idu saka kori haato way ku fadaane idaan aanas ulaadeen roogi balaan antaas ahaayeen antaasni migil ahaayeen beerogaani dhinuuga makaadoodu ku jareen dhinuuguna daaqsantaano ku jarti eel eeledaan makaadi anta ku jareen unoola waraabsadaani beeroni dhan kuma jareen makaadi anta jareen mindileega naftitiisoo la qooyata mindileega suwan dhisini mindileega kiidan naaqaa kuwan dhisinaaya afaafshe intan jeedaysan yaali mindileeg unantanoo ka beegan saasoo kale ay lanko hibala iraan lahay mindileeg antanoo jar saasoo kale lanko hibala iraan lahay un way ku fadaana haddii abtirsahu ay oo agli yare jeytay oo way waha antoonima ku jeyti wayba ku fadaana ha idi baadii silinka dhaqmaa inii usanayn sharaho fadaana idi baadii wayba la tamaalan alata lang sanaale ho maga dheero geed qoro lan gordaayo geed bilaa guu din jeeyo sanaale dheraayo magaashi dheera let lan gaarjer ho gaarjerna maka dheero magaashi dheera let ido baadii lu kale way waha yaani waxyaabo badan ay jiraan reer baadinimada oo aanke waan ku tarmaan Hassan Fari oo baadiyaha ka barbaari ama baadi dhatiya oo mijaartay ka barbaaroy ama baadi dhatiya oo raaween dhatiya ka barbaaroy khaasatan dhawanka raaweenka ee dangorade isu ka dheere baadinimada aan oo hadlay magaalaha Galima aan madii 20 dhowr sano deeriyay baadiyaha ku dhamaaday magaalaha Gali Hassan Fari oo run sheega oo arimooyinkaas iyo ku fadaan maalino way waa hadii adeemidii saayta DNA iyo warkaas war magaal waan in dambeeyay marka adigu waxa leedahay DNA may maqasho horta safi aan wili adigu waxa leedahay DNA iyo hooyada ayaa soo fariisina xataa waxaaba ka sii muhiimsan maadaama uu ka sheekeyn jiray inuu dhumay ha soo fariisto lix jir ilaa iyo sagaal jir hadii uu gaal kaciyo iyo eeriyadaasi uu deganaa ama koofur rugti ay deganaayeen iyo meeshay ku noolaayeen iyo cilmi ay isla dheeldheeli jireen ee dugsiga macallinka macni rugaha ka sheekaya leedahay intaas kaliya sheego rugaha leenii sheekay oo antaas kaliya leenii nabatabad ninka taana taanayo oo idlankii maalinka hay marka wax kale maba laga rabaa leedahay intaas haduu sheego DNA intaas haduu sheego DNA lagama rabo macni hooyo aabe intaas la noo sheego Hassan Fari hadii intaas ba taana antariyo oo shanqrugood oo shishal ee bani antariyo ameel hibale degi jirnay degankaana badanaay hoob ku guurne meel hibale aan guuri jirnay to deeganka markii la deganyi makaadoodun silin deganyi lamba toos ka guura wali oo aan guurayo hakunaqada aan guura wali waqti roob yaraa iyo walaago roob yaraa wadiyay dowk walga guura horta afmaayteedan gordaaseed naam afmaayki kibid korma ha 100% roen way bajerte ha arada maddi roob yaraa iyo lamba hoola meeli wal ku helayeen hay jeeyo leeraw gaar jeeyo tan yade laakiin maddi ilaahay sanidi soobiyo oo waqtiga feeliya asanada aaran ee taa heligi roobka la silin suga heligi waqtigi hayu sukoy lamba way baliye deegan usan guuraw oo deegan dad oo meel us dad an kamarti amas meel us an goran an guuraw un hayne deegan us gorda hoola gordaano liin guuriyaayo dooqa ka nur daagayaano ragaal la ku naga hatan makaadoodna liisheenana meelo biyoon ha qoror qoraano eela qoror qoraan lama dhato eli diya ragaal degil eraayo meel biyo qoraabayaano hamiinkin hooydaano ragaal degil eraa walata hogood hoob ilaahay roobshi amadi barbakali deero heliga beero karaano balka la daagaan wala guuraatan mail kooy makaadooda beero beecho meel makaadan dhawaan la kooyas balki la daaga hoosi balki lan daaga kuleelan jaro jiilal lan jaro balki beero ilan laala ilaahay rooba sheene hatan lan beeri toos jihay wajahdi usan dhaqma jiray xoola hoob roob irkada baraga xoola dadkii oo ku agla badan irku hoob uu ka baraga gaal ma basur ma anil guuri ma suuban surmaan marka lan toos ka guurayo
نرداكو بتاني هو فضاو ديردو ميلي فضاو كديو وجهد اسكا قولا هولا ان قولا يانو واي بالتا لولكيو قردان لي داغا يانو خوب او هيليك بيدارك اونك اللي ديرون هولا نعطاو ايو ميل نمناتو اللي هديغا يانو هاتن ميلي لي بيو قورا بيانو ميلي لي لكرا قرداغا خوب بيرو اللي ديرون هاتن مكابو اللي لاندو هاداس بالكي هولا جلنسي waayaba may bajaran no aslama toos yeleen daaga wajaran aska dhaaya iyo doqon tan guri san hebal jeedaasan guri san hebal jeedaasan guri ma lan welbe way baleen makaado isu degni wajahad isu ku kaadin oo wadooyinka makaadaas ku mari baadi way bal kala hadayeen wadooyinkan baadiidan ku baheen si meel bafun ku raang ilaahu bay dhaw galen hol fada wadadan hon marban leena si baadiyad makaabo ay yatay on qerti wad wiin an yatoob bay dogal lank qabir ku suway way beliyaha illa iyo laamul ku deera unu leeyay may weeli wadadaanu maray tele qabil hebalan nere wadadii oo kubat meeri bilay kubat harqaan uurshay marta duur marta makaado marta duur marta laami ku dhiyaasay may jidkay laami ku dhiyaa laami da tun wali aanile leeyin qabeelka joonis da maay laami da tun duurke gaarjer kaas ku xiyaas uu leeyay qabeelka maadiga kor marka way ba jareen lambo wajahad usun daaqaw meerus tooski ee hoola hoob dhumaan hata xilligi koofu kalaan hata way ba jareen rukool ku weydiyaayo hoola uu hoob gaali dookob fokadi meel hibley gaali walay ku leeyay lahan dheeraha lan kishi actually isku biyeysidaa hob oo gaali fokri billere actually biyeysidee lama beri dhindigo leen dareere gesa daday wal way joob laaga galbaanti ogiin tii dhatu insur maane oo amber maan ogi gaali fokday ha soo lanka gaar jirka gaal soo roognise hob fokday haa oo gaali yallu waysin leere kooye actually biyeysidee lama beri dhindigo leen dareere jidkile dhindigo ngaa walna dad morsaw gesa daad madius deero ye wa gaarjarti ma wali meedu sukaarag iyo wal wareys iyo kobwiyo iyo wal jidgoyo madasa balaawe hoolaha saas in shal ug wadanka meeli oo la kale hanaanayay meeli oo shal daaqeen jehe way ba jirte hoola iyo e ho iyo ambaano an dumaano seedan isku dhaafa xul weedo li jeeyaa talanka ay korna jirto ha ko habata bad laakiin kuna qadaano gaal meeli isgorda ilaa aan naqdaayo meeli isgorda abaarban ha toofada u leeyaan baa jir markaas wadanka baadiid saasal inshal degni saasal lamb noqo iyo lamb wajahdo aan daaqe hasan fari hadii uu suuun sheegaw wajahdiyo aan daaqeyeen roob koob dhii milyoon guuri jareen gaal madii hoola lig guuri meelinka dheeraytay li degi jareey oo hoola meelinka dheeraytay sidaana tiib aan iba taa kin sheegi gaal jirka meel gaal ku wajaha jirta keri oo sid lama beer ka gaatoy geey ku barka gaatoy hata aan wareysdaane gaal wanta ma ka bar ma u leera jidki lehaa wajir marka wadanka saasanka koobni mana dhaqan shee saasanka koobni asan fari hadii soo run sheegaw meeli yo saasin degi jareen meeli oo ragal madili deeriyo hadigaayeen gaal jo dhinigi makaadoodiyo makaadood kale dhinig kale ku jirtay oo ku beegnaayti qabiir jo meeli tuulad iyo degnaay qabiirki dhanka waqooyi mas dhanka bari mas dhanka un urseeraan ah irdin walsi wadanka inshaal beeganaay lanki ku ku beeganaay bari lanki ku jari lanki ku fur ku jari haye eele nafta tiyo markii ko eele eelka kiisho meelki yaali eelka ninkii do meelki yaali eelka way baliye madil ko eelka nafta tiis madil ko jeelaan ku galaane leey eelku may weelay eelka darali meel gaal la qoraabiya li meel irid oo musliina ku galaa li oo lanka oo wadaanta wadaadale ku shabaa wali gaasho eelka kiisho darki ku qoraabay eelka jeemi ku beegnaay tii nin sheegoy ko eelka kiidiyo i beerta tiidiyo meelka shal beegnaano meel shal jareen nin sheegoy min dileegisho i eelka kiido meel shal jareen jeedi shal jareen nin sheegoy ko idda tiiri oo loo gasho markii leer oo loo galankii li degayay oo heligaas iyaalnimadiyo dhileeyeen gorday us magashay onog iyaalnimadii li dheelay magashay wal gorda onog us iyaalnimada li dheelay oo madige oo talaaki di dheelay laaki di dheelo la bus gala la hanagada sooral kari jiray wadankii kan onog iraabtay soorna siye di dheeliyo iyo may ootanka bay horo ootanka bay us oo may kooyay dooro nugli soo daan qoe idda tan la qoe
gobolkii oo hiraabti soorti idkirtiya aan la ka darsade idatana gobolkii luqool dhe la aame wal hiraateri way bahe lama nuxsado nugaas jirta idaasa la seedayoon gobolkii shoo oo hiraateri ayoon aanad la gadiise way isla aame ee dugsig madilan baa lambar langa saahib leya angaasto ku qaaday BCA soorlog DCA lambar langa sagaar aan la soode ee asan feray yaalkii isu saasan gaar aan la soode jari yaalkii isu madiyaas dhidheelan soorta saasan islaama jareen yaalkii markii uu oo guuran gaar aan isla guuri jareen maalankii shay wali la raay haye dugsigeen una reer baadi madiyuna oo dadku koofarta ku jeedana dugsi koofarkiyaal oo hiro ban qoyanana ma jaar dugsi kasta hiro waa qoya hiro lama sid afar hiro qoyas oo quraan la yiraahdeeyno wal kale fadaane quraanka dugsi la isku fadhiyaano lambu qoray diol lanka kari lehano lungu shaana dugsi la fadhiya hirki la raayo meel la isuun ilaahay irsaagay meel la irsaaga usuun irsaagis dadkaas la saaranga iyo jaraan hasan fari hoob suurin jeegow hirki us oo ardayn ahay soortin jeey jiray soor idiyo amiki walil ka kari uswalon ku jeey jiray dugsigaas uska qooday jari walil raay ni sheegoy dugsi jo meega hir roogdin ni sheegoy maalin shee walil raay ni sheegoy sida ani bata ki sheegi meeli degayeng iyo roogdiyo shal degayeng iyo ni shal sheegoy gaala naftitiis madil er gaala naftitiis magili gaala magaa unan labahan iyo magaaga dadku si sheegad in labayaan usku magaame gaal shohob lansagaal jiray geek gaal gordaan marka araga u maana jaru haye gaal hoob gordo ay loodo gordo erinka gordo magaashay wali dharay anata geelada la isii jira madyan sii jiray gaafir suurada leeraa dhigday abuuda awkay an awkay ma aaday may korinaa awooday oo awkay dhalihay korsati awooday makaalada dignity abuuday makaalada degnaanti aan ku jimaasadi iyo way banayeen awkay oo doonki degna ambani awkay ge kamisaayt insani gejmaayt roomi hamii gejmaayt in gibirto ido gibirto la koroosi maanaasida sagaal jeer wal nis ani asad dumi ay maanaas saankin wajahir biyoshe jaga siyeder gejmaayt id gibirto la koroosi siyeder ay geysuge suuratu ghaafir aan dhigday gabirtiyada magaajey san gordhe faame hasan nuura leere lanko roosa ay alew iidan ma dalay oo dhare hata gordhe gabirtiyada markii la oroosti oroosku suugay gee walaay balaan ek alalay waagas saad wadanka dadkiin taayeen goobsade noo mankarka silin diiday lan weerba gee koob heesa masan hayna miimiru go heesa leel kaaraga silin lantaar geysa ma hayna ido hortii oo idoonayn kulbaay gurbaante xoolaan in fiidan dhinno in ku barmalay leeyahay waagas gabirtiyada ma dilo roosay lanki ge oroosku suugay ka bururi dadkii ka bururay magaasho koro ku hay dadkii ge balanti meel ka alaaytay meeliyada ka alaaytay magaasho koro ku hay oroosku ge ma dilo dhisi rooba koy deer ugu leeyahay deer deergu ku keleeray rooba koy manka baad ge suugay la saarisi inna ka ayti ugu deer ugu leeyahay uu reer baadi ayay irinki waagas wal bogleera aanuun ka dhiyay lugu aanuun ku boogo ay irinki waagas una bogno ka dhii oo ani awkay oo taa guri jarnay oo fadhijay uu oo dhan gashayna jarnay nurhaan guri jarni irinku sige xeedi gaas ku goonay tan aan xasuusana magaaji haleento moodhun hasan fari hoogun sheego anoo hada geeki leey qabsadi oo waykii shakiyeen sodon iyo farsani jaranada oo warkii shakiyeen lan yaa usaday liyari anoon tun taariyan hay ho aaday awkay sheegnata oo aaday awkay la allah ta way baka dhigbana waana waayeen hoobana way ani ata anoon tun taariga hay antum wadanki lanka ku jeeda oo san sharaha qoro habata badan dhaka qoro hadii aan dhiyeen loo waayo ayaa wadaymadeena loo waayo yadi dhiga qore ma idiga korsan ilaata markaas safari warkay maagan dheereyna Hassan Fari aan way balaa hadii uu sirruun sheego warkan uu way beeraneen gaal riiga dure laakiin uu iska dhondhowe Hassan Fari arantan ku tiyaraaytay news maskan tii dijiyo dadku dhinigoon isku moodiyo
aday aw kay roogan wadanku siduu taariikh nololeed soo kale ay yaraantis ila meelasa ka barbaray meelasa uu kooy sidahay langno aas ee oo meelibira ka barbaray no aas ee oo magajiisa leeraayo kan eho ya ahaan madis wada toos ee nadaamna ma sharaf ka jirtu sida dadan arna waynu ku yaa fadhay in hoogaa dadka reed wadoon ku dhakaan laga ya dhifa di laakin dadka toosha ka goobadeen usun tooshki hora galeriga dureen horani suurin iska dhandhootay iska weeli suurin iska dhandhoog hatta hasan fari arantan tan ee muku heraasu ila taariikh la kaga naa u si sheena ma aha hatu baad run hoob la sheegow ana mana aragtida ilaa ku hadalahay gabirta dadka ku jeedaagne ee magoradaw oo mana raweynnimada ma sakaasay kale magoradaw laakiin xigii markii aan ku hadal hasan fari aha iyo oo saatisheeni lanka ganacow malle ay aw hatalisheenay ani aadise anagu ani awshay ee lanhatta dadaari lanka ganacow falaw malaysan fari ahay oo muuqalay atu baad lan ku fadhiima leh hasan fari way leen ku fadhiya dhineed oo cadeeyma sax ee lan ku fadhi wal kale saataska diba iska difar karo batiyalo oo lamujileeska dool koro hasan fari ani er aaday tan ay tahay inay waan galdanaay hal raalaado Soomaaliya ay raalaado news ero dogdi at wajiga eediyo dogdi ilaahay aan galbijeenaqo dogdi aan naqad ma ah in DNA la helo dogdiina nasiib shawalka waayto run aad ka shalbaho ama inuksha naqad ama sanagadu way bis lamadaas wajiga leeg shalbaha san fari as a very shakidis madya oo baasi waan ugu qabna kubay aad iyo aad buu mahadsan yahay walle ee bille walaalkaasi uu mahadsan yahay oo ku mahadnaqayna boqolkiiba boqol walle xasan fari isaga afkiisa wuxuu ka sheegay ma taqaana muqaal la ii soo diray walle raxweyn ka harimaayaan kulaha raxweyn aniga iga yaabiyeen isaga afkiisa ka yiri jaawis og yahay marka raxweyn ma samraayaan uu yiri dad samraaya raxweyn ma ahan walaalkaasi isaga uu inagu soo noqday walaalkay waan ugu soo noqotay maalimow raalaha walkeel maan kanagane niyow way aan kanagaday nooy baa ka jira dadkan adidaada ka tahno eedkin fiirsadaayo eedkin danayow yak jira marka aamiin gaar oo way baarto keen ma naga xeerka ilaahi badi ilaahi adduunka goobada ilaahi way waan laan halgimaay dadaalahaayo oo way waan wal ka talmaamo kor aan lahayna weena kasto oo jira la ka talmaamo koro kasafo u koro eto marka duaa keen gare ilaahay uleysada iyo aduubka iyo nugeeda iyo waalidiinta ee islaanta ee anti keen hal maalo ilaahay keen barakee ilaahay uleysan keen fudusaa ilaahay keen garab gal amiin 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 tan kala taas madiyan weelun ku gudubo tan kala niyow ilaahay ma le dor mara saamala keen weeri maana mees halan en ilaahay ma hadlaa markii wararkan ada sidaan tv aas odaakeen duubadaan haye anada way barooga aawdo ag meel laa roog marmar way waaha boqolkiiba boqolkiin baan marmar ay keernay laakiin marmar way baan baahday hadalada haddu kor hor muuligay ma keel hadal ma sha Allah diyaar waaye hadda intii aan qofsan ma waan marka odaakeen go akeen duubadaan halkaas oo kale markii uu keen baan noo caawin insha Allah insha Allah ay aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaasi uu mahadsan yahay dareenkiisa waan dareenay waa qaadanay walaaliyaal Hassan Rahweyn waa ka marka waxay dhahayn DNA looma baahna Hassan Farey looma baahna DNA looma baahna ma arkayse macni hooyo inuu keeno aabe inuu keeno walaal inuu keeno koow shacabka Soomaaliyeed ninkan ma yiri anuu ma jeerteen baan ahay ha sagaal jir lix jir iyo sagaal jir inta u dhaxeysa meeshii uu deganaan jiray reerkiisa ay deganaayeen dugsigiisi macallinkiisi dugsi kasta Soomaaliya xirba imaada xirtana guriga wax laga siiya xir walba guriga wax siiya xirowgii uu wax siin jiray badarka marka la kariyo u geyn jiray ariga magacyadooda rugihi ama geela ama looda hadii reer koofur uu yahayna barahaasi ha sheego hadii uu yahay maarkayse macnihi dadkan bariga ahna ama Puntland